ومالين كلا يصيدوا كلا سوق حياة ماركت حياة ماركت أيه كم يدا سوق يدا كويا لما قال هذا عاصمة دي مقدشو وحن هالكني ما أنت سوق جريد ديو قد أفر بدن كواسيو كفا إيدي سنة قيمة لمستة وما ملك حياة ماركت وسمية بلش هذا كلا دوان سوقني وسوق جناس دون تا maamulka hay'ad oo eegaya baahida xilligan loo qabo in dadku ay helaan adeeg qiimo jaban maadaama lagu dagaal rabo bilowga bisha 10aad ee sanadka 2023ka ayaa waxay hoos u dhigeen qiimaha qaar ka mid ah badeecadaha lagu iibiyo suuqaasi sida cunooyinka dharka dumarka ragga iyo kuwa caruurta iyo sidoo kale waxa qiimo dhimistani lagu sameeyay qaybta cosmeticska decorationka guriyaha iyo xafiisyada iyo qalabka ay ku ciyaaraan caruurta qiimo dhimistani ayaa bilaabaneysa 1 ilaa 7 bisha 10aad ee sanadka 2023ka Ahmed Haaji Ibrahim Macquul oo ka mid ah maamulka suuqa Hayaad ayaa sharaxay adeegyada muhiimka ah ee hoos loo dhigay qiimaha la iibiyo sida caadada ahayd Hayaad Market bil walba koodeeda ila 7deeda suuqa gabi ahaan qiimo dhimis ayaa la geliyaa taas oo ogol leenahay oo lajeedkeed u yahay in macaamiisheena looga faa'iideeyo waqtiyada qaar kood sida daraadeed maantana waxaan qiimo dhimin ku sameeyay suuqa si guud haday ahaan lahayd foodka intiisa badan oo isku jiraan cabitaanada iyo saliidada iyo bariisyada waxaan sidoo kale ka marnay oo aan gelinay qiimo dhimista hilibka oo ah waxyaabaha Soomaalida aadka u jecel yihiin qiimihiisa kala duwan haddii aan lahaa geeli arigi loodi adigana qiimo dhimis fiican ayaan gelinay si lamid ah waxaan qiimo dhimis ku sameeynay ila qaybo kamid ah elektroniga oo elektroniga ayaan ku sameeynay si lamid ah maacuunta si guud ayaan qiimo dhimis u gelinay boqolkiiba 20 qiimo dhimis gaaraysa ayaan hoos u dhignay taasoo aan ogol leenahay ama ujeedkeedu u yahay in ay ka faa'iideystaan bulshadeena ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda waxa kaloon ka marnayn toyska oo loo yaqaan agabka caruurta ku ciyaaraan hadii aan la baawurta yararka sariiraha baaskiilada yararka dhamaantiis ayagana 120 ayaan hoos u dhignay waxa kaloo ka marnayn dharka ragga dumarka kabahooda intaba 120 ayaan qiimo dhimis gelinay si lamid ah qiimo dhimis waxa ku jira dharka caruurta ayagana waxaan ka dhignay 130 ayaan hoos u dhignay taas oo rabno inaan uga faa'iideyno dhasha soo koreysa ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo Nawaaxigeeda inay ka faa'iideystaan si lamid ah qiimo dhimis waxa ka marnay cosmeticska iyo clinic-ka agabka nadaafadda dhulka lagu nadiifiyo iyo hadii aan lahayd suuliyasha ama alaabaha lagu nadiifiyo ayagana waxaan ka dhignay 115 waxaan kaloo ka marnay stationery-ga ayaan ka marnay oo 120 aan ka dhignay si ay uga faa'iistaan ubadka Soomaaliyeed buwaagtoodii iyo dadka buwaagta daalacada iyo suugaanada iyo agabka qalabka xafiisyada loo adeegsado nooc walba yihiin ayagana qiimo dhimista ayaa ku darnay kala qiimo dhimista waxaan ka marnay Baleenland waa qayb cusub oo aan daha ka rognay taasoo ugu talagalay caruurta inay ku ciyaaraan oo ka faa'iideystaan si ay ugu noqoto entertainment ama dadaalo ayagana qiimo dhimistii ayaan ku darnay ayadana waxay soconaysaa 1 bisha ilaa 7 soconaysaa marka waxaan leenahay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir inay ka faa'iideystaan caruurta uga faa'iideeyaan qiimo dhimistaas aan hoos u dhignay annagoo oo ogol leh in caruurteena Soomaaliyeed ay helaan meel ay ku ciyaaraan oo ku nafisaan oo nafis leh waa meel aad u qow badan qurux badan cajiib ah ku soo jiidanayso qofkii yimaado marna uusan ka xiiseynin ay mar walba nafta jeclaanayso inay imaado sidaa daraadeed waxaan leenahay bulshada ku soo dhawaada meeshaas Baleenland ama goobta caruurta aan ugu talagalay inay kumada daashaan ayadana qiimo dhimista ay qayb ka tahay ayaan nur xirsi telefishanka shabeelle muqdisho